dhammaan waad salaamantihiin soomaali maxamed waxaan ahay muslimiina waxaa inoo habboon marka timaheena oo dhowrka xuma oo gaalada iyo cristiano ronaldo iyo waxyaabaha bolotelli bolotelli waxaas waa inaan iska deysaan ha la shargareeyo muslimiin baan ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam timaha sii deysan jireen diin dhaqanka baa muslimiinta dhammaan asxaabta waa salaamintihiin waxaan dhallinyarta soomaaliyeed koro talinayaa inay tintooda sii dhoystaan hidaha iyo dhaqanka ugu labistaan anugu sheega la xeero waan ka soo horjeedo iyo sheegay mana jeclimo waynta jeclahay timo weyn ahay ayaa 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 ayaa
Go away, go away, go away. Let's go there.